رئيس الوزراء كحجين كحكومة الفدرال الصومالية وكل دق دقة وكل سبب سن حالة فتاهها يرابب كل قاتع عن عصت الصومالية. ما رأيها بلع ذي النظافة مامور كمجال ذا تيك تيكا وكور بحية هولها الشقوة يا عاصمة كوضان. إسرائيل وكل سيد قيمها قصة لمشدة أو دافيس السجال كنت ضاب بقولية تضباطن. أبي هناك سنة وضعي الكنوس اللي هذا ساعد دور كأنه وحنا هاي سكرية حسين علي هدي أن كوب لابو رئيس الوزراء كحجين كحكومة الفضل على الصومالية وكل انتك دقاه أو كسب سن حالة فت هذا هلقة تيجن على ستة الدلكة وحلا ساعد علينا يا روبب يا دادد عن بقول كي سنة تجي الأرك إن إنه بسوفر لي إلهي بقى إنه قدوي كرا لكن ساداش علمي بارز تكون سنة ساسي شيكس صدح ده بلود دايرتا بيها الدقاء وحي نقن شيرين تضباطن إلا بقول إيا كونتون هدي براتو ملي متر مالين كيبا إنتا سيدان هدا وحي ساداشو شيغي سا أما با أينو أرقني مقالة دي اللي أريد شري قصح دارة إيا بورحا كبو إن 1.5 متر بيئة أي باريه قريين ومعنى هدو يهي دلقي إيا وحي داتكو أي بلاها صوص عدا قودان لهايين هالي سنو قلي waxay saadaashu sheegaysaa aynuna aragnay magaalada Dolow in dhimasho iyo dhaawac iyo barakacba uu jiro halisna ay ku sii jirto wali dhowr weyn ay ku kulmaan waa Dolow waa Garbaharre waa magaalada la yiraahdo Bardheere waa Luuq waa Elwa waa Chamaame waa Chubadan kasoo bilaabaya waa meesha la yiraahdo Dhoobli oo iyadu لاغق iyo daarad kale aan webiga ahayn ay imanayaan Jubaland guud ahaan halis bay ku jirtaa waad ka imanaysaa waxaad imanaysaa bay iyo bakool magaalada baydhabo saaka waxa dad maray wadarkiisayn 400 oo kun oo qof oo arisho ku noolna cidifkeedii digeen eelna uma qodna cidina uma maqna magaalada baydhabo kaliya qansax dheere buur xakaba لما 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 سو كوبي كرو وباي إيه بقول وحتمي هير شبال إيه شبال هذا كله ما شاء الله يراه ذو دجان كصوام عليه ظروف تكشرته قبل كشبال اللي يراه ذو وحيسي توسع أصامين الساعة يفرفر يمنها سو حيسي توسع أصامين الساعة مجال هذا اللي يراه ذو بلدوين هي بولبرد هي ماشي دير فوق يا كبحلي هي انها كلا ودو ستو سو سامانيسا سبا ان ان وبي الشبال اللي بيه سو كرغو كان بلا سادانيا وهلس غلينيا ملايين صوماليا بيها سي مركي هلكا كسو يمادان ايتوبيا كسو بحان الا اي جوهر الا اي افغوي حدا جوهر اي ميلها ودو دو ودن وخا لو كلا سوده دونيو walaalayaalow duruuftaas uu dalku ku sugan yahay dalka intii aan biyaha lagu ogaan jirin sida magaalada Galkacay dhuso mareeb oo halis ba aan ku jirta magaalada la yiraahdo Burco oo toga daad mareed iyo toga togdheer ee ka soo rogmanaya meelahaas ilaa iyo qardhana halis bay ku jiraan duruuftaas ay isuu keentay marka nin baa beri gabiyo wuxuu yiri wuxuu yiri dulduleelka aqalkayga iyo doox meel doox uu degay dooxa hadii aad degtana dad markuu yimaado waa kii ku qaata wuxuu yiri dulduleelka aqalkayga iyo dooxa aan aalo iyo dirka soo horay markaan dayay amuuraha daacado nafteeda nigu yiri daralay ku socotaa horta ilaahay uu baa noo maqan maareeyaha bilicda iyo nadaafadda maamulka magaalada Jigjiga ayaa ka warbixiyay hawlaha ay wadaan wari rijal ayaa faahfaahinta qodobkaasi nooyigaya maareeyaha wakaaladda bilicda iyo nadaafadda maamulka magaalada Jigjiga injineer Najax Maxamed Axmed oo wariyay CCTV
ايا waxa uu si qoto dheer uga hadlay hawlaha dhinaca bilicda ee ka socda magaalada Jigjiga waxa uuna sheegay in la wado dadaalo kor loogu qaadayo qurxinta iyo bilicda magaalada Jigjiga xilli la filayo in deegaanka Soomaalidu marti gelin doono xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya kaas oo markii 18aad lagu xusi doono magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida isla markaana uu yiri diyaar garow adag oo dhinaca si aan kaga jirno qurxinta iyo bilicda magaalada Jigjiga magaalada Jigjiga oo runtii noqotay magaalo xudun ah sidoo kale magaalo lagu soo wada hiirinayo nabadgelyadeeduna ay aad u sarreyso kobiceeda magaalanimada ay maalinba maalinta kasii dambeysa ay sii fidayso ay sii korayso koritaankaas waxaa laga maarmaana marka in la barbar wado in adeegyadii aasaasiga ahaa ee bulshadaas maxaa la dhahaa ay ku dhaqan caasimadu inay helaan sankahooda war qabno magaalada Jigjiga sanadihii u dambeysay waxay ahayd mid kaabayaasha horumarineed ay aad uga hirgeliyeen hadday noqoto wadooyin waaweyn oo magaalada laga sameeyey runtiina isku u sahlayay bulshada isku socodkeedii sidoo kale bilicdii caasimadana qayb weyn iyo qayb lixaad laba ka qaadanaysa magaaladana ay noqoto magaalo isku dhafan magaalo iswada wadata magaalo maxaa la dhahay dhinac walbaba isku dheeli tiran taasna hadafka guud ee magaalada laga leeyahay in la gaadhsiiyo magaaladu inay ahaato magaalo qurux badan oo bilicsan magaalo cagaaran magaalo nadiifa sidoo kale magaalo soo dhaweyneysa maalgashadayaasha kala duwan waddanka dibadiisa ka kala imanaya guud ahaan marka magaaladu shaqooyinka ka socda waa shaqooyin baaxad leh magaalada Jigjigana waxaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay magaalooyinka maxaa la dhahay ugu istaraatiijisan hadday noqoto magaalo ganacsiyeed dhaqaalaha iyo inay xudun u noqon doonto sidoo kale inay magaaladu ahaan doonto magaalo xudun ah siyaasadda dalka taas marka say ku hirgasho waxaa laga maarmaana mar walbaba dadaalada in la sii xoojiyo geesta kale maareeyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in laga tallaabo qaadi doono qof kasta oo la arko in uu bilicda magaalada hoos u dhigayo waxa uuna intaasi ku daray in la keenay gaadiid casri ah oo ka qayb qaadan doona bilicda magaalada kaas oo door weyn ka qaadan doona xaqista iyo dhaqista wadooyinka halbuulaha ee magaalada Jigjiga ololayaal baa la qaadaa ololayaashaas waxaa lagu saxaa wadooyinkii la xidhay sida sharci darrada loo xidhay in lagu furo niistan iyo dhagaxan iyo caradana in laga qaado ciddii ku sifowday ee caradaas oo dhigtayna tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaa marka sabti iyo axad walbaba ololayaashaas waxaa socda lagu kormeeriya magaalada gaadhigaas wuxuu tari doonaa in wadooyinka uu buufiyo sidoo kale maydhidiina shaweringina uu leeyahay marka gaadhigaas dhowaan buu magaalada soo galan soo yiminay insha allah shaqadana sida ugu dhaqsaha badan mar shaqadan aan ku bilaabi doona marka guud ahaan magaalada shaqooyinka ka socda dhanka bilicda dhanka nadaafadda dhanka maxaa la dhahay adeeg bixinta runtii waa shaqooyin si xawliya ku socda in la sii dardargeliyana way mudan yihiin waana sii dardargelinayna in bulshada wacyigooda kor loo qaado la isku yeedho fagaarayaal loo yeedho dooda loo qabto dhanka nadaafadda welibana bulshada la dareensiiya marka in iyagu ay kaalinta ugu muhiimsan ka qayb qaadanayaan gaar ahaan xuskan in lagu soo foodle inay bulshadu ahaato mid kuwa ku baraarugsan u sii diyaar garowda si meeqaam sare runtii aynu u xusno magaaladuna ay ka dhaxasho isoo sheegay in magaaladu ay ahaato ama deegaanku sumcaddiisu ay kor u qaadanto magaalo iyo deegaan martigelinta ku fiican soo dhaweynta ku fiican dadka kala duwan ee imanaya wax badan oo dhaqankeena ka midana inaan tusno
لكن فرينت أقوم يمسوا حين برشدو إن كون توبان إن الدجاج هي النيس تيا عرض على صادقان ودوين كهالبولها إن صادقان جارهن ودوين كهالبولها ونماها ودوين حا ودوين كحافظها أذيك برشدو سينية إن الصادقة خلد ويان مرجع برشدو إن كون تودو عدي الغار كنا تلاو شرعيا لنا قادتونه iyadana hoteelada waaweyn ee magaalada ku soo jeeda ee biyamareenka waxa lagu talagalay ee biyamareenka drainage waxa lagu talagalay biya roob kaliya tahay maran laakiin waxa soo baxay hoteelada ku soo talaalay iyo meherada ku soo talaalay talaabooyin ilaa hay'ad maxkamadeed laga qaaday dhawii jireen marka iyagana waxaan ku wacyigelinaynaa in arimaha noocaas ay ka weyntoobeen in qashinka wadooyinka loo soo saaro arin khalad ah weeyeen in bulshadu ku baraarugsanaato bulshaduna ay wacyigoodu ahaado mid aad u sarreeya in la soo dhigo qashin wado in maxaa la dhahay niis iyo dhagax wadooyinka lagu xidho in bulshada lagu soo talaalo arrin sax ma magaalada bilicdeedii bay hoos u dhigaysaa magaalada nadaafadeedii bay dhibaato waxyeelo ay ku keensanaysaa marka bulshada waxaan uga digaynaa inay arrimahaas ku sii foobaan عبد الحكيم محمود موسى عبد الحكيم رجال شكال تي في مقالة تشيكتشيكا قار كميدا شعبك كل دقان عاصمة دولة ديگان كالصومالي دي تشيكتشيكا اياكا هاللي حسك وديار غوروغا ماني تساقاري لباتك هيدار احمد توري اياينوفا فاهينيه qaar ka mid ah shacabka caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan u diyaar garowga xuska maalinta 29ka Hidaar ee fooday nagu soo haysa sanadkan magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay marti gelinaysaa xuska maalinta 29ka Hidaar ee tirsiga taariikhda dalka Itoobiya maalintaas oo ah maalintii la ansixiyay dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo ah dastuurka maanta lagu maamulo dalka Itoobiya waana kuwan qaar kamid ah bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida oo arintaasi ka hadlaya walaal waa hartood maasanta markii magacay waa Cabdirashid Cabdullaahi Maxamed kan mid ah dhalinyarta caasimada dowlad deegaanka magaalada Jigjiga wallahi arintan horta koow adigu waxaan aaminsanahay horta deeyaan yani in ay fursad inay tahay ku tusi karaan Itoobiyada kale sida al yani dawladnimada ka jirta deegaanka oo kale nabadgelyada ka jirta isku xilka bulshada iyo dawladdu sida isku xiran yihiin fursad aan ku soo bandhigi karayna bay aniga ila tahay inay tahay midaas inagana de waxa ino tahay dhalinyar ahaan iyo dawlad iyo adigu shacabkii dawladda kulli dawladda hadda doorkooda si fiican bay u wadaa dibahmeen badan baa lagu sameeyay magaalada sida hadda wadada managementiga kulliga dhaxayso kala oo laamigi la dhigayo oo inta koor la dhigayo dhalinyartii mas sportiga oo la tababarayo dawladdu marka booskoodii si fiican bay uga ciyaaraysaa marka waxaa loo baahan yahay shacabkuna inay booskooda inay ka qaataan iyo doorkay ku lahaayeen arintaas diyaar garowga yani roolkii ku lahaayeen inay iyaguna qaataan baa loo baahan yahay marka halka janiska yani deegaanka waxa uu yahay inaan ku soo bandhigano oo ama ku soo bandhigi karno ila tahay aniga waa su'aal wanaagsan weeyaan wallahi hadda kulli san ogsoonay hadda waayidan dambe dalka waxa ka jiray xogaa qallaaso hasa ahaatee xagga abnaahan deegaankeen waa deegaan aad ay nabadiisa ay u fadhida weeyaan maasha Allah marka anigu waxaan dhihi lahaa mid arinta koobaad ee deegaankeen loogu dooray waa koowaad nabadgelyada iyo midda labaad oo ah shacabka iyo dawladda oo ah dad u bisil nidaamka dawladnimada xilkana qaadi karaya kana soo bixi karaya waxaan ka mid ah dhalinyarada maamulka magaalada Jigjiga waxa horta waa maalin weyn oo farxad badan iyo qiimo gaar ah u fadhida shacabka deegaanka Soomaalida waa maalin makhraati laga noqonayo nabadda deegaanka jirta horumarka deegaanka jira oo tusaale ahaan hadda xagga tirada maalgashiga deegaanka caasimadda aad buu ku hayaa sidoo kale waa maalin muhiim ah oo marka aad eegto qaabka lagu diyaar garoobay iyo quxuska macnaha qaabka shacab ahaan iyo dowlad ahaan labadaba iskaashiga iyo imiga salaahan anagu dhayrta ma la jiro waxaan ka midahay dadka doorka muhiim dadka raba u diyaar garoobaya soo dhawaynta dadka martay inoo imanay marka caasimad ahaan iyo amni ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo madahan marka aad eegto meheradaha rinjiyada iyo qurxinta iyo cagaarinta wadooyinka dib loo dayactirayo barnaamijka wadooyinka cusub dib loo furayo waxaan u arkaa waa ban ku farxaaba macnaha waxaan isweydiiyay mararka qaar haddii sidan ay marba umadahan u shaqaynahay inay jiya ka mid aan lahayd caasimada ugu horreeya wadanka marka door muhiim ah aad wanaagsan baa ka socda diyaar garow muhiim ah ka socda meesha marka la eego tayada hoteelada 5 sano u dambeeyay ilaa 6 sano u dambeeyay deegaanka maalgashayaashu badan marka la eego caasimad ahaan doorka Jigjiga iyo qiimaha ay ku sii fadhido waxaan u arkaa
إن دباتوين كده عشرة كم مثلا إن لو أي مال صحي حد ذين أرنت هذي بس نقول دلما نوركا أو حد تجيء أيلادها أودي كوك قبل الهيد برنامجين يكو كش على صديح حتى يمدان مس دجان كين سنة كم وحمر تيجي اللي حوس كقوم يده توبية إن هرت دجان كين وبدن بيقعد دجان ثايو د إن إني سوبي مدن توبية ودن دجان كقوم يده توبية ودن إن دجان كين سمعت دسا كرب وقادة صار سبب تكنتين دجان كين اللي سوبي مدن يدو دجان كلو برجي هرا لو قبل تري ay kentin deegaankeena lagu imkalo qabta waxa weeyeen deegaankeena waxa xasiloonida iyo nabadgelyada iyo kala dambeynta imka deegaankeena ka jirto imka ayu xagaynagu dalka ku hoggaamina xagga xasiloonida iyo nabadgelyada marka deegaankeena uu ku aamanan yahay arrinkaas ee qoomiyadaha dalka ka imaanay faraha badan ee aad ku faraha badan deegaanka ku soo dhaweeyna ee xuska maanta qoomiyadaha ee lagu qabanayo deegaanka Soomaalida waxay faraxad tahay ee dhamaan shacabka Soomaaliyeed degan ee deegaanka Soomaalida ان sida fiican lagu diyaar garoobay waxa ay ku soo baaqtay waqti deegaanka uu ka dhacay horumar fiican iyo isbeddel dhab ah oo deegaanka 100% yahay nabad gelyo horumar badan oo aan deegaanada kale u qabsoomin oo ka qabsamee bulshada qoomiyadaha dhamaan deegaanka qoomiyadaha Itoobiya la saaray furfurnaashii saddexgal xil uu ka bilaabay walaal aad iyo aad baan u faraxsanahay in lagu qabto deegaanka Soomaalida in bulshadu xukuumadu aad buu wacyigelisay shacabka iyo xukuumadooda shaqeynaya waxa la sameeyay dhiican oo laha nadaafad oo kale ee soo dhawinta marti oo kale gudiyo kala duwan baa la sameeyay wadooyinkii magaalada ee socday ayaa dhameystiray ya markaa waxaan la yidhi agiro aad u fiican bay sameeyeen in la sii xojiyo ma ku boorin laha hadaba deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu marti gelinaya xuska maalintaas oo lagu qabanayo magaalada Jigjiga ee caasimadda dawladda deegaanka Soomaalida waxa in magaalada u qaabili doonta marti aad u farabadan oo ka kala imanaysa guud ahaan dalka Itoobiya iyo dalka dibadiisaba Ahmed Cabdiraxmaan Aadan Ahmed Tuli Shakal TV Jigjiga wararka kale ee xafiiska warqabadka Shakal soo gaarayna waxa kamida waxa maanta madasho kulamada ee Royal Hotel ee magaalada Jigjiga lagu qabtay tababar ku saabsan korno loogu qaadayay fahanka iyo yagalelida xubna firfircoon oo u ololeeya la qabsiga isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka tababarkan oo dhankiisa soo diyaariyay xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga waaxda isbeddelka cimilada ayaa waxa dhangooda ka soo qayb galay intii uu socday tababarkan xubnaha u ololeeya arrimaha bulshada wariyasha ka hawlgala deegaanka Soomaalida ardayda wax ka barata jaamacadda iyo iskuulaadka magaalada Jigjiga aqoonyanka iyo sidoo kale wadayaasha dhaqanka waxaan ugu horeyn furitaanka tababarkan faahfaahin iyo faham guud ka siiyay tababar qaadayaashii ku sugnaa madasha wasiirka xigeenka xafiiska ilaalinta deegaanka iyo sidoo kale maamulka dhulka miyiga mudane maxamed aadan waad ku mahadsantiin marka hore ka soo qabgalkiina marka labaad waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ujeedada uu daaran yahay dadwadaagani ama workshopkan waxa weeye sad la socotaan bariyahan dambe waxa xoog leh oo soo batay aan isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku leeyahay nolosha bulshada ama nolosha bini'aadamka marka taa ka hadlayno waxay u baahan tahay isbeddelka cimiladu waxyeeladiisa iyo sida looga gaashaamanayo inay dadku fahmaan buuxa ka qatan marka si taas marka ugu yaraan wax looga iftiimiyo xafiisku wuxuu qaatay qorshahan workshopkan in bulshada loogu soo bandhigo dhibaatooyinka uu leeyahay isbeddelka cimiladu iyo sida loola qabsan karo taa marka waxa workshopkan lagu casuumay qaybaha kala duwan ee bulshada meelaha ay dadku wax ka maqli karaan sida wariyasha activistiyasha culimada ardayda meelaha ay bulshada u dhagan ugu shahay lala socdo la qaadan karo ama maaragtay ay ku xidhan yihiin dadku si loo baahiyo waxyeelada isbeddelka cimilada taas oo noo suurtagelin karta marar badan haddaynu helo digniinta hore ee maaragtayaan isbeddelka cimilada waxyaabaha sida daadadkan oo kale roobabka waaweyn abaaraha si aan bulshada u gaarsiin lahayn ay uga qayb qaadan lahayn ay uga la qabsi ay u samayn lahayn marka dhammaanka qaybgalayaasha programka waxa looga baahan yahay inay farriin qaadan farriintaas waxa la gaarsiin doonaa insha Allah
عدو البيضة أو ماشي مناسبة هاي مرنة سو أي مرت جارو تاي إن إنا بلشوين تجارسينو وعي جلنتا إسبدل كعمل هذا وطبعا أنتي دنكو ده كقب قلياشي قادني يتو بركة أي أوسو جديد حبنه يتو بركة بحنا أي هي مسؤولين تعفيز كبا طلب حنا لقوه رمرنا يلا قفز كعمل هذا هي إلى أنت ديجان كا qoysas hore oo ka barakacay kadib roobabkii daadadka watay ee ka daayay magaalada Baydhabo Xabsi Maxamed ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo haysa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo saacadihii u dambeeyay uu ka daayay roobabka deerta waxaa ka dhashay daadad xoogan oo sababay inay barakacaan qoysas hore xaafadaha qaar waxaa sare maray daadadka roobka deerta halka guryaha qaar ay dumiyeen biyaha badan ee xareeda taasii waxay dad badan ku qasabtay inay ka barakacaan guryahooda si ay u raadsadaan meelaha ay kaga badqabi karaan daadadkaasi qaar ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo ee barakac sameeyay ayaa sheegay in kaliya naftooda ay kala baxsanayaan si aanay ugu qarqaamin daadadka roobabka deerta oo saameyn taban ku reebay guryahooda xildhibaano wasiiro iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dalbaday gargaar degdeg ah oo lala gaarayo qoysaska guryahooda isaga baxay iyagoo gacmo maran si ay u helaan waxyaabaha aasaasiga ah sida deegaan cunno iyo daryeel caafimaad adeeg korontada qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo gaar ahaan deegaanada ay saameynta ku reebeen daadadka ayaa gabi ahaanba maqan kadib markii matoorada loo damiyay badbaadinta dadka maadaama biyuhu si fudud u gudbin karaan danab ama koronto ilaahay dadka ku samaynta biyo meel walba ila ku dadku nabaray ilaahay subhanahu wa ta'ala ma way diisadaane in biyo khasaarada loo dadbaadiyo sharbayda biyo Soomaali bay gaara sharbayda wal masira ilaahay loo dadbaadiyo biyo socda tawlati suulada boondiyinta baydo meela raay la miya fuli wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed ayaa digniin u diray shacabka ka agdhow meelaha fatahaadaha ay ka dhaceen walay aragaytana fatahaadogii muddo ku digay inay siideen ku bilaawdan deegaanada Koonfur Galbeed meeluna ta kasoo go'no walay buu buldudu wiinay tii magaalada Baydhabo oo daadad xoog badan oo muddo la aragna oo ku bilaawdan fatahaadoon walay buu fatahaadogii muddo bilaha ku digay marka walay fada inay ana fariimo lama fariimo ana la wadaaga dadka kanaal Koonfur Galbeed koo way faday in aan era fariimaha siin ku deereeyaan diniga dawladda diniga hay'ado ee ka saabsan fariimaha oo meel aray fatahadugu in isin si dhabaan qaadatan muddi laha sheegay muddi laha ku hadalay oo lahay dadka degan meelo boholo ah meelo biir fariisadke wabiyada jiinjay dadka degan dhamaan inay u dibtoonadan waana ku guuran walaay way aragahay tana oo una hadda ka aragnay in khasaare aad u xoog badan dadku u jeesadeen dadkan ku nool magaalada way aragana in guriyaal badan baabuuro badan waxyaabo aad u tiro badan biyo qaadan wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo ayaa go'day deegaan lagu magacaabo Jameeco oo u dhow buurha Kaba ayaa sidoo kale halkaasii waxaa ku go'doonsan gaadiidka dadweynaha ee labada magaalo u kala safrayay waa markii 20 bishii hore ee Oktoobar 2023 oo sidaan oo kale daadad ugu rogmadaan xaafada ka mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay sidoo kale wararka naga soo gaaraya Baar Dheere ayaa sheegay in buundada degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo laga cabsi qabo inay go'do waxaana dareen fiijignaan ah ka muujiyay dadka deegaanka oo muhiim u ah isu socodka sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo fatahaada wabiga Juba ee mara degmada Baar Dheere ayaa xaalad kale oo cabsi ah geliyay dadka degmadaasi iyagoo durbay indhaha la raacaya marinka muhiimka u ah ay ugu gudbi karaan daanta kale si looga hortago halista ay wajahayaan waxay dadka degmada Baar Dheere ay qeyla dhaamiyeen in la sameeyo ka hortag lagu badbaadinayo buundadan si aanay u dumin loona yareeyo walwalka ay qabaan saameynta ka dhalan karta waa sida ay hadalka u dhigeen maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada
degmada Baardheer ayaa amar ku bixiyay in la joojiyo doomaha qoriga lagu wado sabab la xiriirta halis kale oo ka iman karta daadadka rugmanaya ee ka dhashay fatahaadaha wabiga iyo roobabka deerta doomaha matoorka leh ee awoodu u yeelan kara hadii halis ay la kulmaan inay tagaan goobaha fogfog ee bad qabka halistaasi ayaa kaliya loo ogolaaday si loogu adeegsado howlihii ay hayeen doomaha qoryaha lagu wado madaxda ismaamulka Mandheera oo baaq soo saaray saameynta roobabka dadka watay taasi oo ay ka dhalatay dhimasho Sikiri Cabdullaahi Taaxow ayaa faahfaahinta qodobkaasi markii noo eegay 4 qof ayaa ku dhintay 12 kun oo qof oo kalena guriyahooda ayay ka barakeen kadib roob daad watay oo ka daayay ismaamulka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya roobka dayrta ayaa meelo badan oo ka mid ah dalka Kenya ka daayay kaasi oo meelaha qaar fatahaad ay qasaaro dhimasho iyo burbur hantiyadeed sababeen. Haseyeeshee hoggaamiyaasha siyaasadeed ee ismaamulka Mandheera ay horkacayeen gudoomiyaha iyo senatorka dowlad deegaankaasi oo kala Maxamed Aadan Khaliif iyo Cali Ibrahim Rooba ayaa dowladda dhexe ugu baaqay inay qaado tallaabooyin degdeg ah oo wax looga qabanayo saameynta ka dhalatay daadadka halkaasi ku dhuftey kadib roobab da'ay. Warsabka ismaamulka Mandheera ayaa bayaan warbaahintu akhriyay ku sheegay in ilaa iyo hadda 3 qof ay ku nafwaayeen fatahaado. Dadkan ayaa isugu jiray haweenay waayeel ahayd iyo 2 arday oo dhawaan dhameeyay imtixaanaadka fasalka 8-aad ee dugsiyada hoose dhexe ee KCB-da. Waxa uu warsabka ismaamulka Mandheera taasi u diray qoysaska ay 3 qof ka gariyodeen. Our hearts go out to their families and we extend our deepest sympathies and support. During this difficult period waxa uu intaasii ku daray in xoolaha ay dabar go'ayaan oo ay jiddo qatar dhanka cudurada biyaha ku faafa ah maadaama ay masquulo badan dumeen sidoo kale waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in biyaha daadadku ay gudaha u galeen dugsiyada tani oo saameyn ku leh tacliinta maadaama ay maanta bilowdeen imtixaanada fasalka 4-aad ee dugsiyada sare ee KCSE-da meelahay saameynta soo gaartay waxaa ka mid ah isbitaalada iyo beeraha sida bayaanka ku cad. Gudoomiyaha Mandheera ayaa sheegay in ilaa iyo hadda uu yaraan 12 kun oo qoysas ah inay saameyn ka soo gaadhay fatahaada. Waxa uu gudaha Mandheera guryahooda ka barakacay ilaa iyo 4 kun oo qoys. Meelahay daadadku saameynta ku yeesheen waxaa ka mid ah Eelwaq, Shimbir Faaduma, Wargaduud, Buuleylaban, Kutulo, Dhamaasa, dariiqa lafey iyo kuwa kale ee ismaamulkaas ka kooban gudoomiyaha ismaamulka Mandheera ayaa intaas ku daray in xaaladu ay aad u adag tahay oo qoysaskana intooda badan lumiyeen waxyaabihii ay nolol ahaan ku tirsanaayeen ama lahaayeen waxa uu xusay in hadii roobabka ay sii daaan in la filayo inay kororto tirada ay saameynta ka soo gaadho sidoo kale Maxamed Aadan Khaliif barasabka ismaamulka Mandheera ayaa sheegay in 80% ee wadooyinka Mandheera ay roobabka si weyn u saameeyeen waxa uu carabku ku adkayay in dawladda hoose ee ismaamulka Mandheera iyo madaxda halkaas laga soo doortay ay ka go'an tahay sidii gargaar degdeg ah loo gaarsiin lahaa qoysaska ay daadadku saameeyeen barasabka ismaamulka Mandheera ayaa u mahadceliyay saaxiibada ay ka mid ka tahay hay'adda lanqeyrta ase ee dalka ee la shaqeynayaan wuxuuna dhinacyada kale ka codsaday inay garab ku siiyaan sida shacabka loogu fududeyn lahaa culayska ka dhashay daadadka hase yeeshee dhinaca kale senatorka ismaamulka Mandheera ahna hoggaamiyaha xisbiga UDM Cali Ibrahim Rooba ayaa dhinkiisa dowladda ugu baaqay inay sare u qaado dadaalada ka falcelinta musiibooyinka Senatorka ismaamulka Mandheera Cali Ibrahim Rooba ayaa xusay in dawladda ay fududeysatay baaxadda roobabka horey loo saadaaliyay kadib markii madaxweynaha dalka William Ruto uu sheegay inaynan gaari doonin xeerka El Niño. The situation as it is in these counties are worse than the 1997 El Niño period. Mudanaha deegaanka Koonfurta Mandheera Abdul Haro ayaa dhankiisa sheegay in qoysaska daadadka ka barakacay ay u baahan yihiin cuntooyin, maro kanaacada iyo tendooyin. Hay'adda lanqeyrta cas ee Kenya Red Cross ayaa laga soo xigtay in roobabka ka da'ay qeybaha kala duwan ee waddanka iyo daadadka ka dhashay ay ilaa iyo hadda ku dhinteen 17 qof. Zakariya Abdullahi Taaxow, Shakal TV, Nairobi. Xafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jigjiga ayaa wada u diyaar garowga xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalkaasi Itoobiya oo sanad waliba lagu xuso Fahima Ibrahim ayaa faafaynta qodobkaasi magaalada Jigjiga nooga soo dirtay
waxa xaafadaha magaalada Jigjiga ka socda u diyaar garowga xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya. Xuskan ayaa la qabtaa 23 ka hidaar sanad walba, waana xus heer qaran ah oo lagu maamuusayo qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya midnimada iyo wadajirkooda. Ma ahan markii koowaad ee deegaanka Soomaalida lagu qabto, waxaana sanadka 2016 tirsi taariikheed ka dalka Itoobiya marti gelinaysa caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Hadaba waxaan wareysi la yeelanay maamulka mid ka mid ah xaafadaha magaalada Jigjiga oo ugu horeeyo Axmed Xasan Cumar oo ah gudoomiyaha xaafada 12aad iyo hoggaanka nabadgelyada ee xaafadaasi. Waxaan ugu diyaar garownay nabadgelyo koob nabadgelyadu inay tahay laf dhabarta ama furaha horumarka, maadaama ay tahay nabadgelyada sidii loo sii adkeyn lahaa hay'adaha amniga la isku garab taagi lahaa iyo bilicda nadaafadda, layrasha, isku xidhka bulshada iyo booliska, guddiga soonasha oo la hawlgeliyo ayaa lagu diyaar garownay xaafadda. Layrashii waan ku xidhnay, wadooyinkii qaar baan ranjiyeynay, waxaan sameynay, waan ku guuleysanay, andhila asirkii waan soo dhammaystirnay oo kaas wuxuu ka qaadanayaa nabadgelyo lafteeda. Waxaa la ogaanayaa halka martida cidda soo biirtay iyo mataqaanaa cidda kale guureysa, waxa weeye andhila asirkaas lagu ogaanayaa. Guddiyadu waa shaqeeyaan, waan diyaar garownay, diyaar baan u nahay isku xidhka bulshada iyo booliska, waan wadnaa isaga laftiisa, bulshada waan ka qaybgelinay, waxaan kaga qaybgelinay inay sameeyaan nadaafadda, inay ka qayb qaataan ranjiyeyntii lafteeda, inay ka qayb qaataan iyagana. Waan ku wacyigelinay, waxa kaloo wacyigelinay shubankii laftiisa, isagana wacyigelintii waa la wadaa, waa isagana la wacyigeliyaa. Waxa kaloo iyagana ku wacyigelinay layrashii, wacyigelin baan ka sameynay meelihii laamiyasha iyo meelaha madmadow iyo waxaa waan ku wada xidhnay. Waxa kaloo lagu diyaar garownay in aan isku xidhna bulshada iyo booliska ay wada shaqeeyaan. Taana shirar fara badan baan qabannay si ay ugu diyaar garoobaan. Markaa diyaar baan u nahay, waan garab taaganahay. Waxaan dib u habeyn ku sameynay guddiyada kala duwan ee nabadgelyada ka shaqeeya. Haddii ay yihiin guddiyada soomaasha, qadanayaga iyo baloogyada, taasoon ugu golleynahay maadaama ay soo galayso lagu jiro xuskii hidheer si loo sii dardargelin lahaa nabadgelyada, soo dhammaystirka andhila asirkii isagunaan ku jirno. Waxaan diyaar u nahay inaan si laba jibaarno nabadgelyada annagoo kaashanayna hay'adaha nabadgelyada ee magaalada, caasimada iyo kuwa qabaalaha booliska qabaalaha ku qoranba. Waxaan naga go'an inaan sii xoojino nabadgelyadii oo abaabulno dhalinyaradii nabadgelyada, bulshada qeybeeda kala duwan, hooyooyinkii, oon isku xidhno guddiyo walba oo ka shaqeeya nabadgelyada goobtooda shaqo si ugu sugnaan lahayn. Shacabka aad baan iskugu xidhannahay, waana nala shaqeeyaan haddii ay arkaan wax bulshada dhibaato ku ah, iyaga kulkaabna soo wargeliya. Anuna sida ugu dhaqsiya badan waan uga hortagnaa sharciga, goobaha sharciga ugu dhuuban keenna ama qabaleyga ama goobta kale xilliga ugu dhuuban iyaan geynaa, ama suunka la geyn, kadibna suunka laga soo qaado qabalaha la geyn, hadduu kiisku kiis culus noqdo haabaana la geyn si sharci loo mariyo. Waxaanahay gudoomiyaha liiga qabalaha 12aad, maasha allah kulley aad baan anaga u fiicanay 12aad ahaan saan u diyaar galownay kawaya haween ahaan haweenka liigu. Nabadgelyada hadda ka hor bay ka shaqeyn jireen, haddana waa sii laba jibaarnay. Martida soo socota si qurux badan baan ugu diyaar galownay inaan usoo dhaweyno. Waan isku xidhannahay annaga liiga iyo maamulka gudisoonka intoo dhan. Gudoomiyaha guddida tamarta Jamhuuriyadda Soomaaliland oo soo kormeeray goobaha adeega tamarta ee gobolka Sare, waxaa booqasho shaqo noogu yimid komishanka tamarta oo hogaaminaya gudoomiyaha komishanka tamarta agaasimaha guud iyo saraakiisha kale iyaguna runtii la socota hay-adda tamarta. Waxaan ku soo dhaweynaa gobolkii Saraar oo maanta aanu joognaa degmadiisi Caynaba iyo magaalada Madaxdiisi. Waxaan u kulgelayaan howlaha tamarta ee runtii gobolkan runtii ka shaqeeya, sida shirkadda Laydhka ee Badar oo runtii adeeg laydh bixisa, u kulgelidda waxyaalaha koley hay-adkooda ka dhiman, facility-gii adeegay qabtaan,
waliba gaar ahaan anaga iyo caafimaadka wasaaradda caafimaadku isudu yihiin la joogay iyo ciidanka runtii si fiican baan u wada shaqeynaa baahiyaadkayga koobaad aan gudoomiyaha u soo gudbinayna waxay ahayd in layrku aanu ku filnayn cisbitaalka maadaama cisbitaal yahayna ay waajib tahay in loo helo layr joogto ah runtii gudoomiyuhu si fiican buu noola qaatay si fiicanna uu asaskareeyey insha allah waan ka warsugaynaa in wax laga qabto waxaan ku sugannay degmadii oog dhex joogno xaruntii bulshada korotada ee beder waxaanu ku joognaa oog kormeer shaqo oo shaqooyinkii waajibaadkii qarankan u hayna ka mid ahaa inaanu soo eegno xaaladda guud ee korontada ee magaalada waa uga mahadnaqaynaa madaxda gobolka degmadaba ilaa saakitan usugnayn sida quruxa badan ee aynoo soo dhoweeyeen si gaarna waxa u mahadnaqaynaa sujoowaha caafimaadka oo runtii baaq naga soo gaaray markii hore degmada oo aad ogtihiin soo taageen cabasho xagga ka timi laydhka ah inaan markaa waajibaadkii nasaara xogta ah aan soo urursanno runtii waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa gudoomiyaha shirkadda oog sheekh ibraahim oo runtii daahfurnaanta iyo soo dhoweynta iyo qaabka uu noo qaabliba aan oranayno waa very professional waa uga mahadnaqaynaa jazakallahu khayr jazaa soomaalidu waxay tidhaahdaa nin guntii xumeyn wax qarsanaan la moodaa sidii rasmiga ahayd ee loogu talagalay wada shaqaynta commissionka iyo mataqaanaa shirkaduhu tii ugu wanaagsanayd aanu la kulanno ayay runtii noqotay wixii macluumaad ahaa ee loo baahnaa waanu haynaa waxaanu soo kormeerrayrtii xagga waaxda caafimaadka oo dee runtii culays baynu soo fulayrtii aad iyo aad baan ku faraxsannahay inaanu soo aragnay shirkadda iyo annaguna waxaan isla qaadanay waxyaabaha asaasiga ee muhiimka ah ee markaynu kari karno iyaga iyanaguba markana haddiin eegno wararka dibadda israa'iil ayaa kordhisay duqeymaha ay ku waday kasa iyadoo dhimashadu la sheegayay inay kor u dhaafayso 9,777 wariye xabse maxamed mar kale qodobkaasi haynu eegto diyaaradaha dagaalka israa'iil ayaa duqeeyey 450 bartilmaameed oo ay lahayd xamaas kuwaasi oo ku yaala gaza waxaana ciidamada israa'iil ay sheegeen inay la wareegeen xarun ay ku sugnaayeen xamaas 24 saac ee lasoo dhaafay iyadoo wasaaradda caafimaadka ee falastiin ay sheegtay in duqeymaha cirka ay ku dhinteen 10 ruux wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee reuters oo ku sugan marinka kaza ayaa ku tilmaamay duqeynta cirka dhulka iyo badda ee habeen hore midii ugu xooganayd tan iyo markii yahuudda ay bilowday duulaan ay kaga jawaabayso weerar lama filaan ah oo ay xamaas ku qaaday koonfurta israa'iil bil ka hor saraakiisha caafimaadka ee kaza oo ay maamusho xamaas ayaa sheegay in ka badan 9,777 falastiiniyiin ah lagu dilay dagaalka kaasi oo bilowday markii xamaas ay dishay 1,400 ruux ayna qabsadeen in ka badan 240 la haysto labadii bishii hore diidmada xabad joojinta oo ay israa'iil shuruud ugu dhigtay sii deynta dadka u afduuban xamaas ayaa wajahday cadaadis joogto ah wakaaladda wararka ee falastiin ee wava ayaa sheegtay in duqeymaha israa'iil ay yihiin kuwa aan horey loo arag halka shirkadda isgaarsiinta ee baltel ay sheegtay in mar kale la jaray isgaarsiinta iyo adeega internetka
وزارد عافمات كي قزا ايا شاك تيسيدو كلا ان توبانان روح اي كود انتين دو قيمها عرك إزرائيل اي كجيستي مقالة دا قزا ايا دانكا كونفورت اي حافظها قزا سيدا زوايد اي وليبا دير البلا. حفصة محمد شكال تي في نيروبي. وراركا كلا اي حفيز كورقبت كشكال سوق علينا وحكا مدا مدحوينها فيليبين فيردينانت ماكروس ايا كو امري بوليس كيني باريتان دب احكو سميان كدب مركي وريه اذا عدا كشقيه لغو توكتي هودا وانا وريه افراد اي لديلو تاني مركي ومدحوينو حفيز كلا وريغي بشي چون اي سنة دي هوري جون جمالون او سيدو كاللو يقانو دي جي جوني والكر ايا وحا توكتي نين آن لاقونين حلي او كسو تبين ايه غوريجي سو كويا لاه كونفورت مغالة ذا كلمبا صباح نمدي احدا ارورك سحفيين تقرن كاي فلبين NUJB ايا بيان كشيغي ويرارادا كدن كاه سحفيين تلوما دول قادن دونو ديمقراطية دا هو وهن جبايا حرية دا سحافة دا وحي وجيه دونان عواقب كبوحا في علادو دا ماكروس ايا كويري هادا الوصو ساري فلبين وحي لايدا هاي ورشد ورباهينيد او فرفرعون لكن سيدو كاليه واميد كميد اهميلها وغو خطر تبادن هي لغا نقضوه وريا دونكا بايان كودا NUJB وحيكو شيغين جمالون انو اها وريه بقول سقاليو سقاشناد هي لدلو تانيو ديبسو علين تاد ديمقراطية دا كون سقال بقول سيديتاني لحدي داواشادا توسكا وايكي هلي كران إلا لباكون أفر بقول تاغيري ايا موچيي كونتونيو تدبجيركا او حاكد كوچيرا او كرو ايغا يا شايكا بحسن كاميرا دا انتان لغو ريدين لبادا حبادود سحفيقو وحاو ديب اوغو دعاي كورسيجيسا يادو موسيقا سالكا اهي اوسي سعودو مرحون كا ايا لشيغي انو دينتاي انتي لوسي وداي اسبتالكا ninka weerarka geystay ayaan muuqaal laga arkin balse boolisku waxay sheegeen inay hubinayaan kaameradaha amaanka ee guriga lagu rakibay iyo kuwa dariska ah waxa ay duubeen iyadoo ujeedada aan wali lagu aamin waxaan u aragnaa dhacdadan mid shaqo la xiriirta xilligan madaxa gudida shaqada ee madaxtooyada amniga warbaahinta ayaa bayaan ku yiri waatay daawadayaal intaasii waxay noo eeg saacadda warkaabinimo warkan digiisa markaa intan hawada dib ugu kulmi doono amaanaha. We'll be right back.